بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مانتا وحشرف وإنه إن سكول كي حمروين إن مانتا إن سقو مدحينها جمهور الفرار كصومالي مدن محمد عبد الله فرماجو ومقعي كبدلي وبحي مقعي هالجماعي تاريخ ذاها حرن مدن كها كتر سنة إس واي إل دير حج دير مانتا لوجو مقعدري إن نجح لجنو نجح سلقي دي سأيتهاي أهمية دوينا يقولها ومدة صوماليات مقع هاليجين الله نجح لجنا مانتا سكول كان مقع سبلوس مي aya hadana waxa aasaas u ah maanta ugu muhiimsan in hadana iskoolku uu noqon doono iskool lacag la'aan ah oo dawladda ay gacanta ku hayso marka waa laba taariikh oo isbahaysanayso taariikhdeenii wanaagsanayd ee halgamayaasheenii oo aan magacoodii iyo maamuskoodii ay lahaayeen aan xuseeno isla markaasna aan ku xuseeno iskool dawladeed oo lacag la'aan ah anagu fulinayna aragtida kala duwan ee dawladda maamulka gobolka Banaadir waa iskoolkii saddexaad oo gacanta asaga ku haya waxaan hore u soo sameeyay iskoolkii ahaa 15 May iyo iskoolkii ahaa macallin jaamac iyo iskoolkan maanta saddexaad oo dheere xaji dheere saddexda iskool waxyaabaha ay ugu dawayeen iskoolada kale waxa ay tahay waa iskoolo maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda hoose ee Muqdisho ay ugu yaraan ka qayb qaad iskoolka inuu noqdo marka ugu horeysa lacag la'aan oo wax lacag aan laga qaadin ardayda oo ardayda ay u helaan waxbarashada fursad oo ay wax bartaan ilmaha yar yarka ah anagoo taa ka duuleena marka waxaan xaqiijinay macallimiinta iskoolka maamulka agabka iyo waxyaabaha iskoolku ku dhaqdhaqaaya inuu dawladda hoose ee Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir uu kafaalo qaado uu bixiyay macnaheedu waxay tahay haddii aad hadalkii aan dhahay oo ahaa ummad waxa lagu curyaamiyaa marka aqoonta hoos loo dhigo annagu ummadeena waxaan ku hormarineynaa bulshada aan fursad ku siineynaa in aqoonta loo siiyo fursad oo ay u helaan yaani waxbarasho lacag la'aan sida aragtaan iskoolkan wuxuu kaga duwanaan doonaa iskoolada kale oo hay'adda qaranka midoobay hay'adda qaxootiga ee qaranka midoobay hay'adda adduunka ee qaxootiga dhinaca qaranka midoobay ah oo maanta naga la jooga commissionerkeeda oo maanta nala dhex dhigay astaamaha u gaarka waxa kamida waa iskool nidaamka casriga u shaqeynaya ka kaliya maaha fasaladii wuxuu leeyahay fasaladii wuxuu leeyahay library wax lagu akhrisan laha wuxuu leeyahay maqaayad iyo cafeteria wax laga cuni laha wuxuu leeyahay barxad ama meelaha la wada fariisan laha ayuu leeyahay mashruucan ayaa ah mashruuc qiimo badan oo runtii aad u weyn iskoolkan kala ma aha afar iskool oo kale ayaa dayactir lagu sameeyay iyo xarun kale oo xarunta farsamada oo ayadan hay'adda qaxootiga UNHCR ee nagala shaqeyn doona hadii aan maamul gobolka Banaadir waxaan naga go'an iskoolka ee dawladeed oo aan la isticmaalin ama meel iska yaalo waxaan naga go'an inaan u istaagno oo ay dadka uga faa'iideen waa naga go'an taas ilmaha waxbarashada xaqa u leh ee 5 sano soo gaaray ee iskool lacag la'aan inay helaan oo waalidka dib ay ku yahdeen lacagtan ka bixiyaan waxa maamul gobolka Banaadir iyo dawladda hoose ka go'an in iskoolkaas uusan iska xirnaan iskoolkaasna uusan ahaan iskool la isku hayso liiraadiya maamulo waxaan xaqiijinaynaa iskool inta uu xirnaan lahaa ama aan la isticmaal lahayn inaan bulshada uga faa'iideyno annagana aan xaqiijino macallimiinta oo na ababiyo oo waxna soo baray inaan mushaaraadkooda bixino si ilmaha ay u helaan waxbarasho lacag la'aan ah waa naga go'an tahay waxa ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan ka codsanaynaa kan waa awoodeena Italkeena waxaan qabanayn hadii aan maamul gobolka Banaadir iyo dawladda hoose waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ganacsatada qurba joogta bulshada qaybaheeda kala duwan wax la maalgashto waxa ugu wanaagsan caruurta wax lagu maalgashtana waxa ugu wanaagsan in jahliga lala dagaalo oo iskuulaadka la tayeeyo waa bilaawnay waxaan idin ka codsanaynaa qayb ka qaata maanta iskuulka aad aragtaan dheere xaji dheere oo intaasoo arday ay dhigan doonaan meel ay wax ku akhristaan heli doonaan cafeteriyadii heli doonaan meel ay isugu imaadaan ama ku cayaaraan waa taariikh cusub taariikhdan si aan u sii wadno 17 degmada gobolka Banaadir san u gaarsiino Soomaaliya oo nagala qayb qaado ganacsada oo nagala qayb qaado muwaadin oo nagala qayb qaado taariikhan abuurnay taariikhda aan abuurna maanta iskuul lacag la'aan in la helo haddana loogu magacdaro halgamaagi ee taariikhda lahaa ee dheere xaji dheere waa taariikh cusub oo Soomaaliya ay sameysay taariikhda aan sii wadno aad iyo aad u mahadsantihiin waxaana bulsho weynta marka la leeyahay si aan u hormarno aan caruurteena waxbarashada ugu dadaalno aan u helno waxbarasho lacag la'aan waa bilaawnay nagala qayb qaado waa mahadsantihiin salaam aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh